kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahantiin meel kastood nagala socotaan kuna soo dhawaada barnaamijka aro aan ku wareysanayno mid ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada barco waa suldaan jaamac nuux oo sidoo kale u sharaxan maayorka magaalada barco maayorku ama duqu waa mas-uulka ugu sarreeya ay leedahay magaalo sidoo kale waa madaxa fulinta ee dowladda hoose hase yeeshee waxay dalalka dunidu ku kala duwan yihiin sharciga caadooyinka iyo awoodda fulineed aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijkan telefishinka universal t v iyo wariyihiisa cali daahir ee magaalada burco fursadda ii siiyey runtii ina halka galabta igu wareystaan aada iyo aad baad umahadsantahay cali daahir waana ku dhowahay suldaan oo adigoo ka yimi dal aynu ognahay in dhaqaalihiisu uu fiican yahay shaqo fiicanaad haysatay mushahar fiican qaadanaysay maxaa kugu kallifay ama kugu dhaliyay inaad isu taagto golaha deegaanka ee degmada burco musharax ka noqoto ood ogtahay xaaladiisa dhaqaale bismi illahi raxmaan raxiim runtii su-aalahaas waa su-aalo aada lay weydiiyo waxaan kaga jawaabayaa su-aashaas magaalada burco waxaa in badan dadku ku canaantaan oo dee xaqiiqada taala tahay in magaaladii somaaliland lagaga dhawaaqo tahay in magaalooyinkii somaaliland ama kii wadda kale soo galay loogu soo horgalay ugu dadka badnaa ay tahay haddana horumarkeedu inuu ka dambeeyo meelaha kale maanta hargeysa iyo berbere iyo boorama iyo wada aragtay sida dee waddanka loo dhisay waxaa dhisayna waa dadkoodii waxaa dhisay hantida gashaday waa dadka qurba joogtaha ee qurxiyey magaalada daaraha waaweyn ka dhistay ee nidaamka cusub keenay waa dad soo arkay adduunyo kale oo sida loo shaqeeyey iyo sida magaraansa dadka iyo dowladdu wada shaqeysa ogaaday waa dad aaminay meesha dhaqaalaha yaalla iyo fursadaha yaalla wax badan waxa burco iyo gobollada bariba lagu dhaliilaa waxa weeyaana dadkiisu in badan soo maalgashan waxaa kow ka ahna waa adeega aasaasiga ee magaalada yaalla oo hoosu liita marka aniga waxaa runtii igu dhiiriyay inaan runtii hamigeyga aan halkan wax ka qabto waa inay standardka hoose ee dowladda hoose ama maamulka public serviceka kor usoo qaadno minka magaalada burco dee private serviceku hadduu yahay telecommunicationka iyo hadduu yahay shirkadaha laydhka iyo hadduu yahay kuwa biyaha iyo intuba iyo warshadaha halkan ka yaalaa dee waad aragtaasaa looga shaqeeyo waa qurux badan yihin waana hormarsay shirkadihii kale hargeysa ka hana qaadayba halkan xafiisi kuwada wale laakiin maxaa keenay dowladdii hoose iyo public servicekii dowladdii waxa u shaqeynayo dhan inay halkan hoos u dhacaan dee dowladda hoose waa qeyb ka mid a maadaama aan halkan caasimad ahayn ay tahay caasimad ku-xigeenkii waxyaabo badan hargeysa waxaa loo qabanaya dowladdii baa joogta marka waxaynu ku qasbi doonaa halkan in serfisyada laga bixiyo hargeysa halkana laga bixiyo hadday liisan tahay hadday tahay identity cardkii tahay hadday ma garanaysaa dee ganacsigii tahay wax kasta oo wasaarad kastaa leedahay wayn halkan ka shaqeysaa taasna waxa ka mas-uula waa dowladda hoose iyo madhasaabka iyo intaas ayaa ku shaqale marka insha allah waxaan doonaynaa public servicekan kor u qaadno hargeysa aan waxba loo doonan burco isku filaato waxeeda ka shaqeysato standard lifekeeda kor usoo qaado dadkeeda qurbajooga dib ugu soo noqdaan dabadeetana nolol fiican halkan laga helo waxaa jira niyatab ku dhacay dadka wax dooranaya deegaan kastaba ha ahaadaan soomaaliland waxaanay dhaliilsan yihiin dadkaasi nidaamkii hore ee ay doorteen ee dowladda hoose iyo sidoo kale baarlamaanka adigu maxaad kaga duwantay kuwa waxaan runtii isleeyahay waxaan anigu ku hamiyaya dee hamadeyda ku jiro qof waliba waxa la yihahda track record buu leeyahay noloshiisa wuxuu soo maray soo qabtayba iyuu dee kaga duwanaan karaa waxaan kaga duwanaan karaa anigu inaan dee anigu soo shaqeeyo anigaan waxba garasan soo doono inaan lixa jecla iyo wadaniyad iga hayso wadankan in dhisno dadkaa hore la dhaliilayaana wax badanna way dib ku dhaliilan yihiin oo may qaban wax badanna way qabteenoo dee alacalaaqa in loo shukri naqaabay dee aaminaan qofkii waxba qaban waayeena in dee dhaliishiisa loo saaro kii wax qabtayna la ammaano ila dadku isku wada karti maahe taana waan soo jeedin lahaa laakiin kolayba anigu iyo inta kale iminka sharaxani dee bini-aadanka ilaahay waa farahaasoo ma sinee waxba ku kala duwan yihiin laakiin anigu waxaan isleeyahay waxaan haystaa history aan leeyahay inaan wax soo qabtay aniga oo aan runtii waxba doonayn haddana hamigeygu waa wax qabe wax noqon maaha waxaad sheegatay musharaxa maayorka magaalada burco adigoo aan ku guuleysan doorashadii golaha deegaanka taas miyaan la odhan karin waa riyo aan xilligeedii joogin
waxay kamid tahay waxyaabaha isleeya wax ka batay magaalada waxaa isleeyahay wax ka batay qurx wanaaji dadka la soo dooranayo sida wax loo soo doortana waxa isleeya wax ka batay marka qayb ay ka tahay proceska ka iga dambeeya inuu wadada soo maran doonayo inuu dadka soo bandhigan doonayo scrinities waxa la yiraahdaa in la baadhiyo qofka la baadho oo la ogaado muxuu soo qabta inuu history u sii yeesho la yiraahdo marka haddaan anigu ku guuleysto taas inkayga dambeeya yiraahdo suldaanba waxbu ku sii ololeeyey sidii suldaan ugu soo ololeeyey wax ku soo ololeeyey waddanka wax soo gasho kaasaan runtii doonaya oo ay dadku noqdaan dad markii hore contribution ama waxtar iyo waxqabad gobolka gashaday oo dalka gashaday hadduu qurba joogana somalilandna ma u baahane dee in waddanka wax soo gashaday hadduu magaaladan joogana hadduu gobolka wax gashaday oo at least meel keliya ama urur keliya sameeyey oo wax soo qabtay oo calaamada dadka tusi karo uu sameeyey taasaa u noqonaysaa dhowtana CV CV-gu midna waa kan dee waxbarashada ee halkaasa kasoo shaqeeya waxaasaan barta midna waa CV waxqabad CV-gaasaa lagugu dooranaya alxamdulilah anaguna CV fiican baan magaalada ku leenahay maxaa taxadiyada ama caqabadaha oo kaaga horyimi musharaxnimada maayre wax badan taasi waa joogto habeen iyo maalin runtii waa dee waxaan ku jiraa dee tartan baan ku jiraa oo waan kusoo talagalay niyadda waan ku hayay tartanna dee wuxuu leeyahay dee uu iska leeyahay caqabadiisa wuu leeyahay waana dee insha allah waa la guuleysta guushuna waxay ku timaadaa dad maqasho success dad maxay waxay ku timaadaa waa inaad boqol dhibaato oo adag inaad ka jiibootaa waa inaad adkaysan lahaataa waa inaad lahaataa maxaa la yidhaahdaa dee degenaansho lahaataa waa inaad lahaataa magaranaysaa dee fikirkaagu waa inaan mar keliya isbedelin waana kuu muuqata gool iska doonaysa inaad samaysa marka taasaa aniga daraaf karaynaysa dhibaato kasta iyo carqalo kasta ku timaadana waxaan kaga baxaa waxa weeyaan wadatashiga iyo adkaysanka iyo dulqaadka iyo waxaasan kaga baxaa xeer kamidaynta cashuuraha dowladda hoose ee somalilan ee xeer lambar labiyo toban ee ansixiyey madaxweynihii hore ee somalilan maxamed ibraahim cigaal aan idhaahday uu dekretada kusoo saaray shan iyo labaatankii bishii nofembar sanadkii labadii kun baarlamaankii xilligaasina ay ansixiyeen bulshada iyo maamulka burco waxa ay sheegaan inuu usad burnayo gobollo gaara burcana ay ka mid tahay meelaha uu dulmiyey aduu saad u arkaa xeerka xeerka waxaan u arkaa inaanu dee iminka xaaladda iminka waddanka ku jiro aanu waddanka wax aqsoorayn taasaan u arkaa sababtoo ah resources yar bay haysana dhaqaale yarbaa waddanka soo gala dhaqaalaha yaree soo gala dadkuna meelo badan bay ku kala nool nool yihiin magaalooyin waaweynu sida burco kale ah ayaa jira oo saddex boqol iyo wax ka badan oo daday ku nool yihiin saddex boqol oo kun iyo saa-id baa lagu qiyaasaa iminka inta magaalada ku nool marka dee adeeg bay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin biyo u baahan yihiin watooyin bay u baahan yihiin horumarin bay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin marka wax resourceskooda yaree soo galaana dee wuxuu u baahan yahay in wax laga siiyo marka dowladda iyo baarlamaankaba waxaan u sheegi lahaa inay laba mid un sameeyaan income distribution by population inay sameeyaan oo meeshii dadku u badan yahay hadday iminka tuulo yari ay ka gobol dhan ka dad badan tahay dee tuuladaa yar in adeegeedii loo badiyo oo dadka loogu qaybiyo dad ahaan iyo in dee gobol kastaaba resourceskiisu soo qorto loo sameeyo wax lagu siiyo welibaan waxaan ogah hadday taa yidhaahdaan sidaa xeerkaasi sidaa ku maro inaan berito la bedelin waa gobolkan waxaan aaminsanay inuu gobolkii shidaalka yahay hadday saa ku socotana hargeysa iyo berbere iyo boorame iyo kuwa kaleba way ka qadi doonaan shidaalka kasoo baxa gobolka togdheer iyo sanaag iyo suul waa shidaal wadanka halkana beera iyo waaweeyaan iyo wax kale marka gobolladii shidaalka u noqon doonaa hadhowta somalilan waxay wax ku qaybsanaysaa xeerkaa un labiyato waa mid haddii maanta la bedeli waayo weligiina yaan la bedelin haddii maanta la bedeli waayo waa marka shidaalkaas soo baxo waxa weeyaan dee distributionka waddanka waanu ka badanayna dee meesheeda shidaal baa kasoo baxayo gobolladeeda marka waxaan leenaa war waddanka maanta iyo beritaba waa laisu baahayo somalilan dee waa waddan yaroo gebigiisuba kooban aad buu kooban yahay resourceska ha loogu qaybiyo dadka anugu taasaan aaminsanay baarlamaanka wax ka bedeli kara madaxweynaha wax ka bedeli kara ummadda somalilan waan ka ololaya markasta waxaanan ugu ololaya maaha burco keliye saylidda burco xooleedo keliya maaha isool iyo sanaag baa naga daranyihin
وأنا سومالا سومالا أنا وياه سومالا أنا إني كلا تكتو ده بقى نقطة لو ما بحنا صبر سيما ده دوم بقى مسنت هي ربع عشية يعني يبان لك دولة خاصة يعني شرتو حرك هسوي حدو صرب قبل الجارة وصبر سيما ما وحنا مسنا إن حوله قبل كان قبل كلا لغو عشورية تاس أنا مسنا تاس نما وناكسنا ويا قبل كان يروح وحكوسه صار كلية ودت كلامك شو كذا يا ميلا بدنا سيلة دوغان خن كرا وقبل بلارن وله سيلة قبل كان سنة وحلية دكت مركز عمل دكت وها نقطة ميل راشوك كسر دقو ميلا لقو عنا يد لقو عشورة أما هالنقطة ميل وحي كب حيانا دميش يا كي ما تين لقى سو عشورة وحي سو دكانا ميش كسر دكان لقى عشورة أنا مش سنة مش سنة سومالي لان ودكان كلية نقول كان سومالي دو دكتور أما جود هنجي سومالي ده أي كشرت الديمقراطية وأي كده عنده شوين أي شعب فرتو القدر تان مدحونها برلمان كي دكان هادنا ولد دورش هذا سومالي لان دورش وين كده عواه كسلسين هبلا صدق هذا حس بقرن مسؤولين تودنا وحي كسوق كذا مهلك هذا قارن تحسين كل مقطع أركس وأرين سياسة ديت وأنا أرين حسبية يكو صابسن سومالي لان سومالي لان مربى دريات نمط ما ميرس بتاعته مركز سوى طبعا هادنا وغيرهم بيسين قنية لكن سومالي لان وحلوه بهاي هاي حسبية وينستيوشن قرن كأه إن لدي سعيد ولا بكاو لح موقته وقامين تنا إذن باي يلانسا إذا يلانسا أنا أحس بك يلانة إيه هاتون مد فرصة دا ما كالس يي كسر لح بعض أنا وعنا مسنا أحس بيه ده من كود بيس كرسنا هذا مد وما تود أنا وضع لا هذا نقف يلان سيدا وده كان شو نبى ما لنت أما قول إذا أما صوب حنا وادلا تهجيرية ما لنت لو قامين تيسن لقى هلي وعينا توه لقى عضي أول ردا مد كلهم باك صوب كانوا وانا مسنا هين وحي لقب الدرو قضب كا حير كحسبيضة حسبيضة دم بيه صوب حدونا إن شاء الله إن لقب بيسكريو إن البرلمان قيب كا هذان أنا قلت طبعا كصوب حنا قد كودا حسبيان كصوب حنا إن قيب كا هانو ترى ذو حكوية لنا ضد بيعود كود كصوب حيان وهري بريزنتيف إن يدد كي كصوب حين حسبي كصوب حين دائما ترى إنه تلدي حكوية شان هذه أذ بندان وشود وينيا deegaanada ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee loo yaqaan ADP-yada ee ku yaala magaalada Burco badi kama jiraan adeegyada aasaasiga ah waa nolosha aadanaha waxana la oran karaa waa bulsho la ilaaway ku tayr jiilal iyo xagga wax ka jira biya dhaams aan dhamaad lahayn arrinta ma ka waraysaa si dadka waraysaa maxaa kaaga qorsheysan hadii aad ku guuleysato hankaaga ma yarno horta ADP-yada Burco imanka ku farabadan hareeraha ka xiga aan waxan qabaa inaan fakaran tahay dad ka sidii dadkii xoolaha lahaa bay hayeen dad ayda ma hayeen dad xuntiya ma hayeen oo meelan wadanka kale inaga yimi ma hayeen dad abaar ku dhacday bay hayeen wadanka dhexdiisa inta la qaran laga yeesho weeyaan dadkan sidii loo xoolayn lahaa loo hagaajin lahayn noloshooda isugu taagi lahayn hadda waxa ku jirsan yihiin hay'ada shisheeye maanta hadii hay'ada shisheeye ka tagaan gacmaha kala qaataan waxa ay raasiinayaan ay gacmaha kala laabtaan runtii waxan qabaaday inay wadankaas iyo dadkaasi ay ay arinkood u salaanayso marka in la habeeyo la qorsheeyaan waan jecelahay wasaarad qorsheyn baa jirta wasaarad baa jirta dowladda ah oo barakacyaasha ah inay de qorshe u fadhiisiyaan oo dadka aanay meesha ku hayne ay dee sidii dadkaasi ay nacagooda isugu taagi lahaayeen dibadhas u noqon lahaayeen iyagu isugu kalsoon oo hantidooda leh oo dee nool waan rajaynayaa runtii in qorshaha la sameeyo laakiin dowladda hoos ahaan anigu runtii waan tagay meelo badan dayac badan baa haysta biyalaan baa haysata waan u dagaalamayaa waxaan ugu dagaalamayaa in ama riig meesha looga qodo meeshan Burco waa meel barakeysano meesh kastaba riig baa looga qodi karaa waliba Burco way kasii dhowdahay meelaha kale waa laga yaabaa 200 mitir marka la qodo biyo la gaaro riigag baan uga qodaynaa haddii kale riigag aad dowladda hoose biyaha dowladda hoose ayaan karsiinayna insha Allah kale biyalaan halka ku eegan mayno hadaan ku guuleysto isdhexgalka bulshada iyo wada degista xaafadaha Burco wali waa mid aan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa ama heerkii ku habboonaa waxaana qayb ka ah maamulada Soomaaliya ee dowladda hoose arrintaas sidoo kale wax looga qaban karo New York mid way adag tahay qofka individualka ama shakhsiga inuu guri meesha ka dhisanayo ama jirka keybsanayo in dad lagu kaantaroolo dadka saal isku dhex geliyaan oo runtii ma ana shurta galba tahay imanka ma qabo laakiin mid baa la samayn karaa IDP-yadaas oo kale waa qayb ka mid ah
way ka mid ahayn axmed najad madaxweynaha hore ee iran oo ka soo bilaabay maayirka caasimadda iran ee tahraan iyo sidoo kale rajab tayyib erdogan madaxweynaha turkiga xilligan oo isaguna istanbul noqday maayirkeeda muddanaha horumarna gaadhsiiyey bal bulshada u sharax hegsigaagu heerka u gaadhsiiyey iyo sidaad u xaqiijin karto bismi illahi raxmaan raxiim horta dee wadanada aynu soo qaadanay waa wadane runtii qadiima oo xadaarad leh oo joo jiray laakiin tusaalahaan soo qaadanaya waxay ahayd anugu maanta siyaasad baan kusoo biiray siyaasaduna waa laba nooc midna waata public de serviceka la sameynayo umadda wax loo qabanayo midna waata dee national policyga lagu sameynayo ee wasaaradaha iyo dowladda iyo xisbiyada iyo arrimaha leh marka anugu waxaan dee aaminsanahay oo hankaygunu ku jiraa hataa maanta burco wax ka qabto oo mideeyo oo walaaleeyo oo qurxiyo oo aan dee hagaajiyo hankaygu gaadhsiiyna de central government kana qaybteeda ka qaato ilaa iyo dee haddaan doono aan madaxweynooma noqdo ilaa way imanaysaa maanta de inay dhallinyaraabaana way imanaysaa dee markaad nolosheed successful yeesho in waddankaagu iyo dadkaagu dee korkuusii qaado hadda iska oran maayo soomaalideena caado waxay iga dhigata adigaan lugtiiba jaranjarada soo saarinaa tiraadalkaasaan doonaya hortaamigaygu maanta waa maayarka burxo kaasaa milestone waxa la yiraahdaa samaysanaysa nolosha dee marba tallaabada salaanka jaranjarada nolosha kor loo korayo marba mid baad qoranaysa salaanka u horeeya aan doonaya nolosha ka soo koro waa ka qabto iska tuso ummaddeena wax u qaban karo anagaaba isku tijaabay ee qofku waxbu iskaga hamiyi karaa laakiin waad ogaanaysaa inta dee wax qaban karto dadkaagaad ku baranaysaa dee in waxaanay u diyaarsan yihiin aan u diyaarsanayn dhaqaalaha ku xanibi kara wax badan baa ku xanibi kara marka aniga hamigay waxa weeye horta burcaina waa ka qabto dadka tusi karo inay wax bedeli karno hagaajino magaalada walaalayno shacabkeedii dibadda kusoo xidhno magaraasa waxyaabo badan oo halkan ka jirin imanka ka abuurnayna ka jiraan waa noosha asaasiga ah dowladnimaduna waa beyska waxaa soomaalilaadha laga maamula haddaad aragto waa askarta booliiska haddaad aragto waa xabsiyada haddaad aragto waxa weeye waa caafimaadka waa dhakhaatiirta soo maaha haddii taas magaalooyinka waaweyn ay waxoodaa ay si fiican u hagaajiyaan meel walba ay gaadhayaan tuulo walba ay gaadhayaan marka dowladnimadeeduna maanta haykal ahaan bay u jirtaa waxaan doonayna ay macniyana u jirto oo accountabilitygii jiro isdabagalkii ku xisaab magaraasa la xisaabtankii mas-uuliyaddii kartidii shaqadii wixii waynaan samaynaa taana waxaad ku samayn kartaa horta meel burco kale ah oo dee limid loo xadidan oo waanaad eegi kartaa inaad isku tijaaban kartaa markaasaad soomaalilana gaadi kartaa intaasaa runtii hamigaygu yahay shaqa la-aanta dhallinyarada iyo xaaladda adaga duruufeed iyo guurka oo caqabado badan ay ka taagan yihiin sidabaad u aragtaa in laga gaadi karo xal waara shaqona lagu abuuri karo dhallinyarada horta dee arrimata shaqa la-aanta iyo somalilan iyo jaamacadahan runtii maalin walba dhallinyaradeenu ka soo baxayso somalilan populationkooda iyo imika dhallinyaro isugu baxay fursadaha shaqo ee yaallo oo yar dhaqaalaheena oo runtii xidhxidhan imika in badan xidhxidhan waxyaabahaas waa wax national policyga ku jira kuma jiraan wax dowladaha hoose hoose shaqa abuurna ma abuurto laakiin aragtideeda waxa weeyaan national policyga dee waxa weeyaan in la abuuro dee shaqo la abuuro in siyaasadda la furfuro siyaasaddaa shaqadaa ma xidhxidha ma furfurta ganacsiga in xoriyad badan la siiyo in lasoo jiito ummadaha kale inay investment karaystaan ama maal gashadaan somalilan gobollada
adigoo Ingiriis tegey maanta sultaan oo British noqday
oo ay xuquuqdi qofka wadanka u dhashay anaga aan isku mid noqonay marka halkan ku soo noqdo dawaan aan aqbalin in kana reer hebel iyo kana reer hebel yah way anigii ba lay qaabilay oo lay soo dhaweeyay inaan dadka kala mid ahay marka runtii way aragnimadan ka soo qaadanay qurbaha waxa ka mid ah unsuriyadda inaan inagu jirin inaan jecelahay wadanka inuu horumaro inaan wadanka jecelnahay wadanka qof ka tegay ba ogaan kara jacaylkiisa adiga waxa laga yaabaa inay milic iyo dhibaato iyo shaqalaan iyo yacni rajalaan kugu jirto laakiin qofka xaggaa ka yimaataa milicdaasaa laftirkeedu rajada ka mid tahay marka qabow iyo lagu geliyo meelaanaad lahayn iyo xidhiidh iyo wax badanaad dareento waxaad ku dhafiisaysaa meelaad leedahay iyo xorriyad badan iyo waddanaad leedahay iyo runtii wax badan baad dareemaysa waliba qofka halka kasoo shaqeeyey experience ka soo helay waa qof waddanka looga baahan yahay wax badan buu bedeli karaa waxaad sheegtay inaad la dagaalamayso kala qaybsanaanta deegaano gaaraba lagaa soo dooranaya dadka kusoo dooranaya waxay aaminsan yihiin inaad iyaga mas-uul u tahay aragtida dadka iyo qorshahaaga saad isu waafajinaysa waa laba arrimood oo runtii kala duwan waddanka soomaaliland waxaan ka jirin wax la yidhaahdo contingency marka qo lagu soo dooranayo dee soomaaliland oo kusoo dooranayso burco dhan kusoo dooranayso xaafad heblo loo xildhibaan gaara ma soo doorato marka maadaama saa tahay oo aniga ilaa iyo hawdka halka ugu dambeysa somalilan xadkeeda ilaa gobolka ilaa iyo halka ugu dambeysa layga soo dooranayo cid walba ka magaranaysa hadii aan wax weydiisan karo waxaa lagu beyskareeyey qabiil marka qabiil baa kusoo dooranaya soomaa sayn wax uga bedeli karnaa taas in qabiil kusoo doorto qabiilku wuxuu kusoo dooranaya waa public service wuu soo dooranmaya shaqa iyagu leeyihiin lagama yaabo shaqadaanu qabana meesha lagu qabtaa inay tahay shaqo qabiil maaha waa shaqo qaran madoo dhan baa looga shaqaynayaa dadkaa isoo doorta gobolkii degan yihin a magaaladii degan yihin xuquuq bay ku leeyihiin in loo shaqeeyo loo adeego mid gaara dee siin maayo laakiin tii ay leeyihiin ee ka dariskoodu leeyahay hadday wado tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday xanaano tahay iyo intaba dee wey xaq bay u leeyihin haddaan anugu wax qabtana way ku qanacsanaanayaan inay qofkay doorteen adeega ay u doorteen qabteen mana kumana ololeeyo idoorta waxaasaan idinka idiin qabanaya dad kaloo qaban maayo kuma dooray laakiin idoorta halkaasaan gaadhayaa de xaqa wax xaq u leediina waa helaysa taasaan ku ololeeya suldaan jaamac nuux waxaad sharaxaad kooban naga siisaa taariikhdaada waxbarasho waayo aragnimadaada shaqo iyo kacanimadaadii caruurnimo su-aal fiican waxaan anigu ku dhashay magaalada burco dugsiga hoose iyo malcaamadii burcaan ka bilaabay jamaal cabdinaasir baan dhigtay dugsiga dhexe waxaan ka dhigtay qeyb ka mid a hargeysaan ka dhigtay sheekh bashiir dabeetana ingiriiskan tegay collegeka ingiriiskan ka bilaabay it baan dhigtay community leadership program la yidhaahdo ay bixinaysay dowladda hoose magaala xaafadan deganaa tower hamlet baan qaatay hogaaminta bulshada diblomaan ku qaatay markii dambena jaamacadda plymouth baan ka qaatay maaraynta iyo maamulka gaasta iyo saliidda iyo energyga oil and gas energy management saasaa waxbarashadayda tahay waxaan kasoo shaqeeyay kambaniyo waaweyn bangiyo u badnaa hsbc bank baan kasoo shaqeeyay headquarterkiisa magaalada london bangi labaad oo black rock la yidhaahdo maraykana baan kasoo shaqeeyey waxaan kasoo shaqeeyay shirkad weyn oo laba boqol iyo konton sano jirto maraakiibta ah maraakiibka adduunyadoo dhan balliisanada siisa oo ingiriis oo la yidhaahdo lloyds register of shipping la yidhaahdaan ka shaqeeyey dahabshiil baan ka shaqeeyey qeybta marketingka ee ingiriiska manajarka gaadhay waxaan kasoo shaqeeyey shirkado kale oo daryeelka caruurta iyo dadka waaweyna aakhirkiina aniga laba shirkadood samaysto halkaa dadka waaweyn iyo caruurta ka shaqeeya markaa waxbarashadaydiiyo iyo shaqadaydi waa sidaas maxay tahay fariinta aad u direyso bulshada burco iyo diyaargarowga xilliga doorashada fariintaa runtii galabta fariimo badan baan diri jiray nadoorta aada iyo aada baan ugu celceliyey waana qodobka koowaad mar kasta aan ku yidhaahdo nadoorta nagu doorta waxaa naga dhagaysateen nagu doorta hamigeygaanu dooneyna magaalada wax kaga bedelo nagu doorta wixii horaanu soo qabanay taasaan mar walba ku celcelinaya waxaan kaloo galabta fariin gaara u diraya calowaana dee qodobkaad hadeerii sheegaysee dadkii reeraa dooranaya waxaa jira dad badan oo reer burcaa
وأنا حلبان ندود خيره ده أنا حلبان صو صارين وحشرت ضد بدونه مجاله ده شو جه وقبل لك لك يجي مشقة يا عريمك لو مجاله ده نور وأنا حلبان نهلك كتورانين كواسا ما تقبل ودرايا هذا برعشو تان وأيضا عد مجرى سيدين على مصنعين سلطان دورته إن شاء الله عد وحكو دورتان ما يربن دوني يا مارن ما يدورته يقول الحساب تمام أنا برتاي دورتين أنا أديك هناك سيدي قبته إن المجال هذا قرحيو إن ضد كذا وناشيو إن نشكو حلو مجال هذا دافيه دوردن إن بريج كلا بعد برعرتي وهل قبل سيدا نوح قدس لهين إن ضد كواوين وحبرشة بينك يا وقطع علامه إن هو كديك السمية يوم مجال هذا برع وانكر ديكو بدر كي يثوري هذا يوم مجال هذا كم ممنوعنا إن البيسمنت محل إرادة سمينا ومال إيتادك مران إن مال بابورت مرتوك على سمينا إن أنه بيشوب سمينا مالها ودوينك ومقالة دورنتي أي لهاتو مال بيشوب ومك روبك سودو أنا إيتادك رنتي كل ديمان مقالة كل ديبتونين وحن قلوب اللان قادينا إن كشقينا وحبرشادة تايينا وان شكولة دولة دهوسي كقيب قادتو دولة دسترانا كلاشقيسو سيدي بابلك سكول إسكالهو بادين لها ملا دنيرت لو غاري لها اي دي بي يد بي لو غارسين لها لو سمين لها حنانوينك لو تيي لها حنانوين بدن بان اركو عادي يا ترنتي ددكي ما تان قادي كرينين مغالدي وي بلارته لبدين لها حنانوينك لبدين لها سلديغيده مغالده لبدين لها وان كلو قرشا اي غو جيرتا سلديغه دخه مغالده برعو او غوبوي اورنتي مغالده ان قادي كرينين oo meesh wadooyinka suuriyadi noqdeen sidii sagana loo casriyeyn lahaa booliska loo tayeyn lahaa magaalada loo geelin lahaa traffic ku filan oo hagi kara baabuurta iyo kala hagi kara wadooyinka nidaamin lahaa magaalooyinka saddex wado waaweyn oo may noqdeen baabuurta oo dhiciri noqday wadooyin badan oo kala sameyn lahayn oo culayska laamiga weyn ka qaadi lahayn runtii aad iyo aad qorshahan magaalada kale yahay uu u fura badan yahay ka waxa intaas aanu balan qaadaya waxa leh haddaan hor u codeyn amaana disaad gareen igu codey qorshaha ku soo sheegay insha Allah billahi kariim aad buu mahadsan yahay kaas waxa uu ahaa suldaan jaamac nuux oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada burco una sharaxan maayirka magaalada burco waxaan inta ku soo koobayna wareysiga aan dhayacyada badan ka eegnay ee aan ka qaadnay suldaan jaamac nuux suldaan aad baad mahadsan tahay thank you very much